kulantii wanaagsan daawadayaal halkan waa dal murnigos kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyaee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xildhigan aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka noqonaya somalilan oo cadaymo culus soo bandhigtay oo la xiriira tilaabooyinkaay qaaday dowladda jabuuti dagaalka labada dowladood oo mar kale sii xogaystay iyo qorsho xasaasi o ku dhawaaqeen xubno sarsan oo ka tirsana xukuumadda qulmiya wararkai ugu dambeeya o ku saabsan ayaan halkaanin kugu soo gudbin doonaa iyo tilaabada madaxweyne muuse biixi cabdi uu qorsheynaya in dowlada jabuuti siyaasad ahaan xilligan uu ka qaado qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay qorsho dagaal oo ka dhina kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha soomaaliya addabadha dhaqaaqyada culus ee ka socda

y aada dowlada jabuuti arrintan ayaana daba socotay xilli khilaafka labada dal ka dhexeya u sii xoogeysanaya isla markaana u gaaray halkii ugu sarreysay sallaaboyin culus oo dowlada jabuuti ay qaaday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya kuwaasi oo marka a sababay xiriirka somalilan kala dhexeyay inu xumaado ayaa bannaanka la keenay iyadoo caddeymaha dowladda ay soo bandhayta ay ku tilmaantay markaan inayihien qorshayaal waaweyn oo loogu talagelay in markaasi si dhaba wax looga ogaado lana qaado tilaabooyinka markaasi mudnaanta gaarka la siinayo wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somaalilan cali xasan maxamed cali mareexaan oo shirjaraad ku qabtay gudaha magaalada hargeysa ee caasimada qaranka ayaa mar kale waxa uu daha ka qaaday arrimo ku addan jabhadaha ay somalilan sheegtay in laga dhisayo ana dalka jabuuti kuwaasi oo somalilan kasoo horjeeda isla markaana dhinacyada ismaaciil cumargel ay u qorsheeyeen qarannimada madaxbaaanida jamhuryada somalilan inay kula dagaalameen isagoosheegay arintan ina markaas awood weyna u leyihin kahortagidda ayna qaadi doonaan tilaabo walbau arkaan inay ku guulaysan karaan ayadoo fursaa mrkaas usheega dhinacyadan inaa la siin doonin qorshaha tilaabooyinka la qaadayo iyo dadaalailagu bixina ualysanq kuwa xasaasio logu talagalay in logu guuleystay waxaana inta ugu badan dhinacadan awadan qaadida tilaabooyin kala duwan oo gaara kuwaas oo la doonaya xiligan in laga maradhaliye sla markaana meesha laga saaro maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasa kadhalan karta saameyn awanaasaneen alima reexaan oo jawaab ka bixiya hadalka kasoo yaray jabuuti ayaa waba kamajiraan ku tilmaamay eedaynta somalilan waxuna soo bandhigay cadeymo markaas la wadaaga warbaahinta asagoo soo qaatay markaas xaflad kadhada jabuuti oa kasoo muuqde rag u u sheegainywogaamiyaaankacoo adank somalilan ee awdel ka abaabulayo gudaha dalkaasina laga soo dhisay asagoo sheegay dowlada jabuuti dhaqaalo fara badan inay ku bixinayso burburinta madaxbanaanda jamhuuriyada somalilan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinkale kuwaasi o sumcada dowladnimada meel kaga dhacaya maadaama uu tilmaamay sidoo kalena jiraan waxyaabaha qaarkood oo u baahan in markaasi wax laga ogaado sidoo kalena la qaado qorshayaasha iyo dadaalada logu talagelay arintaasi wada jira inay dhinacyadan ugu gulaysaan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayn inay ku gulaysaan ayaana mid loo baahana xiigan in dhinacyadan arrintooda ay kaga miradhaliyaan maadaama waxyaabaha qaarkood saameyn awanagsanen ay ka dhalan karto sidoo kalena qorshaha dadaalada arinta lagu bixinayyihiina kuwa loo arka in lagu guuleysan karo in dhinacyadan ay ku guuleysaan tilaabooyinka aqaadayan iyo sidoo kale fulinta qodobadan waa mid xasaasi oo mar u muuqata xiigan saameyn awanagsanenay kala kulmi karaan dhinacyadan maadaama xiligan hadii sidaan ay wax isku bedlaanay umuuqata somalilan inay wajihi karto eedeyn kale oo markaas ka dhalan karta xaaladaha adeg sona noqonaya iyo sidoo kale qaadida tilaabooyin kale oo lagu wajihi kara dhibaatooyinka xiligantaga maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood o kuwaas u muuqda xilligan somalilan inaysan la dhacsanayn tallaabooyinka ugu badan ee la qaadanaya iyo qorshaha arrinta lagu dejinayana loo arkay inay tahay midsi wadajira lagu gulaysan karo waa kuwa nibankii owdalisted sheegayay inay fadhiyaan fagaarihii n waxana i oaaki julaay lagu xusay na magaalada jabuuti qorshe logu talagelay markii xoriyada qadatay balse arintaas uu ku tilmaamay ina taay mid somalilan logu gol laa markaas awoodeeda lagu burburiya sidoo kalena ay dowlada jabuuti si toosa uqirata yau jabhada ina ka abaabuleyso gobolkaasi kuwaasi dowlaa si weynula dagaalamaya wuuuna arintaas ku tilmaamay in taay mid laga xumado una baahan xilligan dhinacyada ismaciil cumar geleyna ka fiirsadaansio tilmaamay in ay lama filaana ku noqotay in jabuuti ay horay u qaaday markaasi eenajabhada kasoo horjeeda somalilan sida uu hadalka udhigay waxaa kaleu intaasi ku daray in jibuuti ay markaasi ku fadhiyaan in ay waajibcad markaasi ay ku bixinayso arinta eenajabhadahaasi ayadoo markaas la ilaalinayo xiriirka iyo sidoo kale walaaltinimada labada dhinac ee sanadihii ugu dambeeya soo jirtay waxuuna xilligan tilmaamay haddii qorshahan aan laga hortagin sidoo kalena aan lala iman tillaabooyin kale dhinacyadan ay qaadayaan somalilan dhankeeda inay qaadi doonto qorshaha ay ugu talagashay awoodeeda ina bannaanka ku gento iyo sidoo kale dejinta istaraatiijyadaha muhiimka kuwaasoo loogu talagelay in looga faa-idaysto fursadaha xilligaanba muuqda jabuuti ana waxa ay markaasi ay noqonaysaa in ay tahay na dal markaasi cid aan dowladu ogeyn inay markaasi iska soo farageliyaan heshiis hore ayaa jiray maadaama labada dhinac ay xuduudileeyeen sidoo kalena la ilaalinayo arimaha ku aaddan danaysiga labada dhinac waa inay ka fiirsadaan tilaabooyinka ay qaadiyan ayuu yiri wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somalilan hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowlada jabuuti ay iska fogaysay eedeyna kaga timi somalilan ee ku aadana jabhada la sheegay inay ku sugantahay gudaha dalkeeda kuwaasoo la doonayo qeybo kamida somalilan goboladeeda in laga dagaalgeliyo wasiirka ena maaliyadda dowlada jabuuti eliyas muuse ena dawaale ayaa arintaasi wuxuu kaga jawaabay qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka asagoo markaasi wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha somalilan uu eedeyn culus uo u jeediyo dowlada jabuuti taasina ay waxba kami jiraan tahay waxaan ka xunnahay eedaynta caraadkalahayn ee nooga timid madaxda qaranka somalilan jabuuti waa gob u taagan ena wadajirka sidoo kale isdhex golka gobolka waana eena barta nabadda gobolka waxaa kale oeu kama shaqaynayno ayuu yira wasiirka ena markaasi maaliyadda dowlada jabuuti oo xilligaas arrintan ka jawaabayey si kastabatee arrintan ayaa imaanaysa xili ay dalalka jabuuti iyo somalilan ay u dhexeeyeena xiisado calus oo markaasi ka dharsay tillaabooyinkan jabuutina ay sheegtay in awdal iseed ay dabada ka riexayeen dhinacyo gaara kuwaasi oo halkaas ayagu ka qabsaday waxyaabo fara badan oo u muuqda in dowladnimada ay kula dagaalamayaan waxaana digneyn kama dambeysa loo diray xubnaha arrinta ka shaqeynaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ku lugta leh maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi ay ku tilmaameen saameyn awanasaneen in xilliganba arrintooda ay ka dhexli kareen lamana oga xilligan halka ay wax ku dambeyn doonaan maadaama hadalada xanaftale ey warbaahinta isku marayeen labada dhinac ay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayaan xgaag daagwadil waxaad la socotaan wararka janalkana dalmur nagisa qaybihii hore warka ayaa daawanaysa markaa nakhadiyan dhagno madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo gaaray qaybo ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolka shabeellaha dhexe deegaana ku yaalla ayaa markale si toosa a u cilaamiyey qorshaha dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysankaasi oo degaanada mudooyinka ugu dabeeya kusoonanoqonayy madaxweyne xasan shek maxamuud ayaa sheegay dagaalka kadhanka ashabaab in xiligan loo jihaynayo melcad isla markaana la dejin doono qorsho logu talageliy in arinta lagu guuleysto iyadoo laga shaqeynayo sidii looga fogan laa wayaabaha qaarkood maadaamasaameynwanagsan k dalan aroiaabooyiug badane lqadayiyosidoo alqorsaadaalaaain lagu bixinay ayuuku tilmaamay intay mid logu talagelay iigaeynwanasana kdhalan karto islamaraanloo baanyainlala y مشاعد اللو قفا قانا يا وحيا أبو ركرا عند قالك الشباب ومركلا ديب قلنا عاسوغو مدحوين حتى الشيخ محمود داها كرغي waxyaabaha arintaa ku salaysan waxauuna sheegay sababta u tegay gobolka shabeelaha dhexe deegaanada ku yaala ina tahay dardargelinta howlgalka wejigiis labaad ayadoo markaasi ladhamaystiraya wejiga koowaad islamarkaane deegaano ku yaala galmudug iyo hirshabela uu sheegay xubnaha katirsan kooxda shabaab ee kusugan si wada jira in loo baahanyah xiligan in looga saaro qorshaha dadaalada socda iyo tilaabooyinka la qaadanay ee lagu talagelay dagaalka shabaab in lagu wajaho ayaa sidoo kale diirada lagu saaraya in markaasi laga fogaado kataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale arint ka dhalankara maadaama jiraan waxyaabo badan oo ubaahan xiligansi qotoreer dhinacadan

lagusoo aftiraya dagaalka shabaab ee gudaha dalka ka socday dhowrka sano igu dambeeyey guudahaan daawadal wararkaaad kala socoteen janalkana dalmurnigus warnageynta muuqaalkan hadduu gusoo gaar sii sheergareen nagu soo bir qayb ka naqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana wixi aratadan qaybta hoose faallada ee janalkana nagula wadaag mahasanadin